munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday baratay quraanka kariimka qolkii ebe oona ka baratay xarunta barashada iyo xifdinta quraanka kariimka daarul aqsa ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada muqdisho munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiga quraanka ee daarul aqsa iyo maamulayaasha dugsiyada quraan ee ku yaala gobolka banaadir waalidiin arday culimaudiin iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay ismaaciil jabriil yuusuf oo ah maamulaha iskuulka al-iimaan wuxuuna duco iyo ammaan iskugu diray ardayda maanta qalin bedelatay wuxuuna kula dardaarmay in xifdinta qur-aanka ay halkaa ay ka sii wadaan qur-aanku muhiimadda uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay nabigeena sallallahu calayhi wasallam ayaa inoo sheegay oo wuxuu yidhi nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa idinku khayr badan kiina qur-aanka barta dadkuna bara runtii waxaad dareemaysaa halkaasi marba haddii la yidhi waxaa idinku khayr badan waxaan filayaa wax ka khayr badan inaysan jirin maantu qof qur-aankii bartay isla markaana dhexda u xirtay in uu soo saaro jiilka maanta u baahan in qur-aanka la baro wax sahlan ma aha waxaan ognahay maanta macallimiinta dugsiyada qur-aanka duruufta iyo dhibaatada ay ku shaqaynayaan waxaan ognahay waxay dhabarka u xirteen dhibaatooyin aada u tiro badan haddana waxay ku sabrayaan mar waliba inay soo saaraan runtii ayna u baahdaan una gaajoodaan sidoo kale muddada ay munaasabadda socotay ayaa ardayda waxa ay soo bandhigeen ruwaayado iyo maad ka tarjumaysa munaasabadda maanta ee qur-aanka kariimka ay ku barteen ardaydan sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a waalidiinta ardayda maanta qalin jibinayso oo hadallo dardaaranna u jeedisay maamulka iyo ardayda maanta qalin bedelatay marka waxa waaye maanta waxa ilmaha oo wax meesha jaradar koobaad oo ciyaar qalinjibinta mid kale aynoo sii hanta ciyaar kalena ay wuxuu sii dhimanta waa kuwan qaar ka mid a ardayda baratay qur-aanka kariimka qolkii ebe oo iyana dhankooda soo bandhigay qur-aanka la baray iyo qaabkay u xifdiyeen am yaquuluuna iftara qul faatuu bicashri suwarin mislihi muftarayaat wadcuu man istadactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin ومن يبتغي غير الإسلام دينه فلم يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray maamulaha dugsiga qur-aanka ustaad cuhmaan sheekh cabdullaahi wuxuuna u mahad celiyey waalidiinta ardayda ku dadaashay in heerkan ay soo gaaraan markii xigta waxaan ugaabicinayaa marti sharafta halkan kasoo qayb gashay iyo waalidiinta halkan kasoo qayb gashay si khaas ah waxaan ugu mahad celinayaa marti sharaftii saakii ilaa hadda waqtigii la dhowrtay ee halkan ila fadhisay ee ixtiraamtay kana mid ah inay shahaadooyinka nala bixiyaan inagala ka qaatay ayagana waan u mahad celinayaa intaa kadib waxaa rabaa saddex qodo oo gaagaaban inaan ka hadlo ixtiraamka waalidka iyo macalinka horti shay weyn waa ixtiraamka iyo waalidka ixtiraamka macalinka iyo waalidka dhexeeyo waa shay aan caadiyan waa xaqiiqatan markii aad tahay waalid iyo macalin waxaa u dhexeeya arday u dhexeeyo ardayga waxaa laga rabaa waalidka shaqada asi laga rabo inuu guto waalidka shaqaa laga rabaa macalinka hadii shaqaa laga rabaa waalidka haddii shaqadiisa uu qabsan waayo macalinka inuu eedeema ugu dambeyn gabagabadii munaasabaddan waxaa goobta ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya in ay xifdiyeen qur-aanka kariimka qolkii ebe cabdirashiid sandheere raadiyaha iyo telefishinka s b c muqdisho